wayba sidee nolola dhabte <laughs> ee lakabaaday gobo biiyo isticmaaleen dadka kanool degmadu awdhigla may helow haddii la helan weyb waa bii wasaqaysan oo ay heray kii webigii shabeelle haanasona lakudhahalo koro aafimaad daraa degmadu mila wal ceel biyode balse wayba dadka degmadu aw dhiigley dhibaatiyon qabana siday u helan lahayn bii welibana hatiyo saameyn kuga la taay emilada dadka degmadu wayba a isticmaaleen biyon kalaryo isbedeli oo antiyar ay ku hertay webigi shabeelle degmada awdhiigle wayba degmooyinka kalee gobolka shabeellaha hoose in kuduwanta haddii webig usa guri dadka meeluunka nool mahelaayan ee biyodyo biyo ku dhammaayana gudoomiyaga degmada awdhiigleee gobolka shabeellaha hoose saalax cabdiraxmaan maxamed yaa sheegay in dhibaatada koowaad ay ku jarta meeluunyaata bi kii dhalika gawoy sidaan ama kaaladii dhalika dhago ama xoolaha dhex galaan ama eelasha luku meiro kaasa hadda bii amal liin aragooye l koowaad biyo waay tan koowaadna taasaana isku haysan hadda way fudaana in wal kastina nunku soo horu marayo biyaha iyo wabogaan oo qaabshaysaanka ayo rabiu iianqinbiyalagu soo awal kalelqbadu romal jaroxildhibaan nuur siidow baaba oo ku tarsan baarlamanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya deegaan doorashiisna ata degmada awdhiigliya sheega inta sadanka dhaqsiyaha badan lahan ku jawaabi doonaa baahiyo gaban dadka kanool degmada awdhigla way banu use ood dheerusu ka sheega inti haalad bini'aadanama eedan doran iyo meeluuya ku jarta sidu ugu dhaqsiyaha badanaan ceel ugu qodaynaa oo wiigan gudihiis la bilaabay laakiin waxba ma tarto waxaan rabnaa baaqa ugu horeeyo oo ay soo ay a ay fiirsadaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisii dadka ka soo jeeda degmada aw dheegle waxaan rabnaa walaalayaalow baahida meeshaan taagan baahi shakhsi wax ka qaban kara ma aha baahi maaragtay istaytka keligiis ay ku filan tahay ma aha waxaan rabnaa baahidan sida ugu dhaqsiyaha badan inta muxsiniinta ah oo ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wax u dhiibay inay ugu soo jawaabaan si insaannimo ah ay ugu soo gurmadaan dadkan si biyo loogu helo oo ay ku noolaadaan shacabkan ku dhaqan degmada w dheegle insha allahu taaalaa ilaahay subxaanah wataaalaa waxaan ka baryaynaa guud ahaan dhibaatada d somaaliyeed haysato iy abaaraha inuu laaha ka dulaado tiaa aduuw subaan waaaal umada ha u ya haka aado waxaan rabnaa wasaarada waraabka io beera iaa ya baaq ugu da u jeedino maadaama wabigii la adartiisi sidaaku noqda u banaan yahay ciidda iyo qashinka dhextaalo kuley waxaan u malaynaa inshaa allahu tacaalaa wasaaradihii ku howsha lahaa in hadda loogu faa'iideysto si loo nadiifiyo ciladahan hadda taagana ayna u dhicin guud ahaan statka koonfur galbeed meelihii maragta webiga uu ka maro maadaama webiga uu bannaan yahay inay hadda ummadda soomaaliyeed ay ugu faa'iideeyaan gaar ahaan ummaddan ku dhaqan deegaanadan maragta gobolka shabeellaha hoose